waa maxay waxa ugu horeeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku waajiba? Waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaannahay musuqmaasuqa, ka madax bannaannahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koray. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uu na garab galay ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu ballan ka maqlin 21 bilood aan wada joognay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayra wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aad waajib noogu leedihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan sii wadi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shaqsiga ah.